شرعيشان ملاحظة دولة فدرالكا اي دولة حمناكا او شرق دوميني اي ملاحونا جمهورية فدرالك صماليا مدانا محمد عبد الله فرماجو عاينا كقيب قلين قسمها سماها رئيس وزارها مدانا مهدي محمد قوليد ملاحونا دولة بنتلان مدانا سعيد عبد الله الدني ملاحونا جبلان محمد احمد سلان ملاحونا كوفر قلبات عبد العزيز حسن محمد ملاحونا قلمدوك مدانا احمد عبد خيره ملاحونا هرشبال مدانا محمد عبدي واري هي قدومي ها قبل كا بنادر دوغا مجالا مغدشا مدنى احم عمر محمود محمد تركاسي او دعي مجالا مغدشا انتو دعي سي سادح توانكي بشا إلا يتضبي توانكي بشا سبتمبر وصوغ القبوي مانتا شركا وحا او دبسو عدي كولا ما از دبجوغا ها او كاسو بلوضي لو سمراب كو واي يو سوي مادين واي سوي مادين بلحويني

odobka koobaad in dowlada federaalkaah ay magacbowdo guddi doorasho oo heer federaal ah kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah in deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobolada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta in tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan boqol iyo kow ergo oo matelaya beesha wadaagta kursigaas in xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ah iyo dawlad goboleedka in qoondada haweenka ee boqolkiiba soddonka ah la ilaaliyo in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare in xildhibaanada aqalka sare ee somalilan ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ah in doorashada xildhibaanada labada aqal ee somalilan ay ka dhacdo magaalada caasimada ah ee muqdisho qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo kowda noofembar laba kun iyo labaatan in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan madaxdu waay uadka waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan sida ku cad dastuurka kumeel gaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka sidaas darteed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tebiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso nlagana fogaada wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashooyinka shirku waxa uu u mahadcelinayaa madaxda iyo bulshada dowladda galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee samareeb kow samareeb laba iyo samareeb saddex sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka banaadir sida diiran ee ay u soo dhaweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufudi ballaadhnayd ee la socotay waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadalladu socdeen isagoo xoogga saaray in wada jir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka ugu dambayntii shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayso dibudhiska iyo horumarinta oanimaa maimadaxweynaha federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta soo magacaabay ra-isal wasaaraha dalka oo la sugayay muddo ka badan kontan iyo shan maalmood kadib marmadaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo maanta magacaabay ra-isul wasaaraha cusub ee dalka kadib kontan iyo shan maalmood oo la sugayay muddo shalay ayaa ahayd markii ay madasha xisbiyada qaran ay soo saareen warsaxaafadeed ay ku goodinayaan inay qabdhisi doonaan dowlad loo dhan yahay kadib markii uu maxamed farmaajo ku faelgaroobay ama uusan soo magacaabin ra-isul wasaare in ka badan kontan iyo shan maalmood taasi ooan waafaqsanayn dastuurka dalka u yaalla ayuu maanta soo magacaabay cabdulahi maamed farmaajo raisul wasaare cusub madaxweyne farmaajo ayaa xilkan u magacaabay maxamed xuseen roble isaga oo ku soo xushay aqoonta waaya aragnimada iyo kartida uu leeyahay inuu sii ambaqaada dadaalka dowlad dhiska iyo horumarinta qorshayinta iyo horumarinta qorshayaasha qaran madaxweyne maxamed abdulahi farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaare rooble inuu deg deg usoo dhiso xukuumata ya leh oo dalka horseeda inay dhaqan geliso doorasho dadaal muuqdana geliso sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaadhay amniga dibu dhiska ciidamada qalabka sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha baahinta adeegyada aasaasigaa ka mida dhalinta dagaalka kadhanka al-shabaab iyo masuq maasuqa magacaabistan ayaa ku soo beegantay saacado kadib markii muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii arimaha doorashooyinka iyadoo loo malaynayay in magacaabistu qayb ka ahayd heshiiskii muqdisho lagu gaaray ra-isul wasaaraha ayaa la magacaabay wakhti kala guur siyaasadeed oo uu dalku isku diyaaranayo doorashooyin iyadoo lagu heshiiyey in doorashadu ay bilaaban doonto bisha nofeembar kowdeeda ra-isul wasaaraha dalka itoobiya aabi axmed oo sheegay in lacagtii dalka itoobiya la bedelay oo lagu bedelay lacag cusub islamarkaasina amar ku bixiyey ciidamada ammaanka inay la wareegaan lacagti ruuxii lagu qabto gaadaysa hal milyan iyo bad arintaasi ayaa waxay keentay buuq badan oo ka jira degaanka soomaalida iyo meelo kaleeto cidamaa libolso ciidamada federaal oo iskaashanaya ayaa xadka wajaale iyo aed kaleet dalka soomalia dowladegaanka ayay xidheen iyagoo markaas baaraya dadka soo gelaya iyo baabuurta kana baaraya lacag waxaana lagu amray dadka ganacsadayaashaa iyo dadka kaleetaba inay lacagaha dhigtaan bangiyada

حبكي أي العقتن أوجين لهاي البنجلا يلا إيه عرقلة يدبات عن كلا كل مينين وعكلوا أي دكان كصومالي أي نورش يسوق حرمته هاي تلك هالكاسيو هالكاسي أو يحب بذا عضا كتي ما دان اللو يبجيو إلا أنت يا رب تصاب على يا ورك وشجع يعني نعفر روح العجل كقاطي أو عينك وأي كقاطين يلا إيه وحبل جويدين